assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aan alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa doorashooyinka madaxtinimo ee ka soconaya Soomaaliland, waxaana guud ahaan gobollada kala duwan ee Soomaaliland maanta si rasmi ah looga dareeray codbixinta doorashooyinka madaxtinimo oo ay ku tartamayaan saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, Ucid iyo Xisbiga Wadani, waxaana musharaxiintu ay sidoo kale codkooda ka dhiibteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Sidoo kale waxaa codkiisa halkaasi ka dhiibtay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi codkiisa isaguna ka dhiibtay. Guud ahaan barnaamijkana bandhiggana waxaan maanta ku soo qaadan doonaa arrimaha Soomaaliland iyo doorashooyinka soconaya. Waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Daawadayaal, barnaamijkeena oo guud ahaantiis aan ku eegi doono doorashooyinka ka soconaya Soomaaliland ayaan waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo ka warbixinaya qaabka saaka ay ku bilaabatay doorashada. Daawasho wanaagsan. iyo 624 goobood buu ka furan yahay codbixintii, oo dadkii ay codbixintii u dareereen safaf dhaadheer ku jiraan, dul qaadanayaan, is ixtiraamayaan, isqadarinayaan, ay doonayaan inay guutaan xaqoodii dastuuriga ahaa ee ahaa ama ha lagu doorto ama wax dooro. Walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, waxaanaanu idinka codsanaynaa saxaafadda iyo codbixiyaasha iyo dadweynaha Soomaaliland oo dhan in safafka la ixtiraamo, socodkooda la ilaaliyo, buuq lagu samayn, cid loo soo dirin qashqashaada, xisbiyada la tixgeliyo, la soo dhoweeyo, la ciseeyo, la sharfo, waayo waa astaan aynu leenahay oo aynu kaga hormarnay Afrika dhammaan guud ahaanba. Ma dhacdo Afrika saddex murashaxo halkaa keligood socda oo doorashadii ku ridaya, ma dhacdo. Tanay ka dhacday adduunku wuu arkaya, Ilaahayna wuuna arkaya. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay tanu inoo horseeddo inaynu noqonno hormuudkii Afrika maanta. Waa tahay daawadayaal, kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixinaya qaabka saaka ay ku bilaabatay codbixinta sida rasmiga uga bilaabatay guud ahaan gobollada kala duwan ee Soomaaliland ee loogu codaynayo qofkii noqon lahaa madaxweynaha xiga ee Soomaaliland, loona codaynayo saddexda musharax ee xilkaasi uu tartamayo. Haddaba waxaan jeclahay sidoo kale inaan idiin soo gudbiyo afhayeenka xukuumadda Soomaaliland Xuseen Aadan Ciga Diir oo ka warbixiyey sidii uu ku dhiibtay codkiisa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo maanta ka codeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Daawasho wanaagsan. 17kii Noofeembar 2017-ka wuxuu dhiibtay codkiisii dastuuriga ahaa ee madaxweyne ahaan xaqa u lahaa, isagoo madaxweynuhu ka codeeyey goobta codbixinta ee markii hore uu iska diiwaangeliyey oo ahaa xarunta shaqaalaha. Guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland 17kii Noofeembar oo 2017-ka oo maanta ah, waxaa dhammaanba dalweynaha Soomaaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada oo u asteysnayd maalintan maanta ah oo 17kii Noofeembarba. Guud ahaan goobuhu 1600 iyo dheeraadka goobood ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka furani waqtigii loogu talagalay ayay bilaabmeen, oo ahayd 7 subaxnimo, waxayna socon doonaan ilaa 6 galabnimo. 6 galabnimo wixii ka dambeeya qofka kuyuuga ku jira intay doontaha qaadatee wuu sii codayn doonaa, laakiinse 6 galabnimo wixii ka dambeeya qofkii kuyuugaasi ma soo gelin sida Komishanka Qaranku sheegeen. Waxaa guul iyo raynrayn qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo hoyatay, waxaa Ilaahay mahadiyaa
inay si fiican ay noogu socotay ilaa iminka madaxweynaha iyo marwada koowaad waxay ka codeeyeen codkoodii ka dhiibteen xarunta shaqaalaha oo aynu hadda ku sugannahay warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ka howlgala kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba waxaanu idinku bagaadinaynaa sida xilkasnimada leh dal jacaylka leh muwaadinnimada leh eed howlaha u gudanaysaan biidmillaahi alkariim intay nooga hadhay ay socoto codbixintuna waxaan jecelahay in la dhowro anshaxa iyo asluubta ay inoo soo dejiyeen komishanka doorashooyinka qaranku maanta oo ay bishu tahay 13kii noofembar 2017 wuxuu dhiibtay afhayeenka xukuumadda somalilan xuseen aadan ciga diir oo ka warbixinaya qaabkii maanta madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud siilaay uu ku dhiibtay codkiisa iyo weliba halka uu ka dhiibtay markaana waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo guddoomiyaha xisbiga aan dhehe musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee xisbiga kulmiye u tartamaya muuse biixe cabdi ayaa waxaa sidoo kale uu maanta dhiibtay codkiisa waxaana uu ka hadlay qaabka ay ku bilaabatay doorashada iyo waxa uu ka rajaynaya ee daawasho wanaagsan wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna ilaahay intaaba ina siiyey baa mahadle ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu wanaagga ay noogu dhammeeya nabadda ilaahay waxaan ka rajaynaya noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u maraysa oo wanaag noo horseeda aan innaba wax turxaan ay noo keenin ilahay baynu taa ka maryeena maanta anugu dadka waxaan la qaybsanaya farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayeen madaxii dalka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenkaygu wanaagsan yahay dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa waxaan ku hambalyeynayaa dulqaadka safka ay taagan yihiin cadceedda say usoo kalaheen dhallinyarada shaqaynaysa waan hambalyeynayaa da'da yar ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa xuduudaha nabadda inoo xidhay ee inoo ilaalinaya goobaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada miidiyaha oo maanta aad iyo aad u abaabulan oo si wadanimo u shaqaynaysa iyagana waa mahadnaqaya ilaaha maanta dalkeena nabadqab iyo wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna ilaaha intaaba ina siiyey baa mahadle ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu wanaag ee xisbiga kulmiye u tartamaya muuse biixe iminkana waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo musharaxa u tartamaya xisbiga uciid faysal cali waraabe oo sidoo kale ka hadlay qaabka uu arko in ay somalilan maanta si rasmi ah u bilaabatay codayntii iyo weliba shacabka somalilanna ay codkooda dhiibanayaan ee daawasho wanaagsan isagoo ka hadlaya qaabka uu arko iyo weliba waxa uu ka aaminsan yahay xilligan in sidaasi ay iskugu soo baxaan dadweynaha somalilan guud ahaan gobollada kala duwan ee ay ku kala sugan yihiin daawasho wanaagsan faysal cali waraabe oo ka hadlaya arrintaasi ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala doorashaa ka bacdi kow iyo horta ilaahay subxaana watacaala nabad inagu dhaliyo oo ilaahay kuwa caqliga ku soo celiya kuwa qabiilka iyo hebel jeclaysiga ilaahay inuu niyadooda uu soo hagaajiyo laba inu ilaahay subxaana watacaala kitaabka aan soo saarnay eenu dooranay eenyii kitaabkana dalkeega ku xukumaynaa diinta islaamka iyo sunnaha rasuulka kitaabka ilaahay inuu ilaahay guusha siiyo ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala doorashaada marka inoo dhacdo in dalkeenu noqdo dal lagu daydo hogaamo wanaagsan ilaahay nagu hagaajiyo dabada wanaagsan aniga iyo brofesor abiyan oon arkiyo inaanu 6-4 kaleba kaga haboonnahay inuu ilaahay subxaana watacaala guushana siiya ilaahay waxaan ka baryaya inaa halkaa ku dhammaato qabyaaladii tacliin la'aantii biyo la'aantii sicir balarkii dawo la'aantii baasaboor la'aantii aqoon la'aantii wax kastaba la'aantii subxaana watacaala bini'aadamkii dowlad u baahneed ina halkaa aynagu dhammaato oy noqono tusaale wanaagsan oo adduunka o dhan u tusaale ah caalamu islaam inagu daydaan doonyna inshaa allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala doorashaa ka bacdi kow iyo horta ilaahay subxaana watacaala nabad inagu dhaliyo oo ilaahay kuwa caqliga ku soo celiya kuwa qabiilka iyo hebel jeclaysiga ilaahay inuu niyadooda uu soo hagaajiyo laba inuu ilaahay subxaana watacaala kitaabka aan soo saarnay eenu dooranay eenyii kitaabkana dalkeega ku xukumaynaa diinta islaamka iyo sunnaha rasuulka kitaabka ilaahay inuu ilaahay guusha siiyo
واتهي ان كاسوحو اها فيصل علي ورابي او عرريا حسبقا اعد اسلامر كان اتاقن ان او قبطو حلقة مدحت النمضة سومالي لان حيقا هذا هو عن جعلها مركان ان الديسو قد بيو مشرحة وارضي حسبقا ودني سومالي لان عبد الرحمن عرو او سوين اساقونا وقاها اللي مانتا مركي وعدكي سردي بتكدب داو شاون اكسا shaabiga Soomaaliland meel kasto ay joogan waxa ku hanbaliyeynaya dhamaantood inay saaka u dareereen inay diibtaan codkooda doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland aniga kan wada muwaadiniinta Soomaaliland ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Eero waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay aniga muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyay khadkii aan ku codeeyayna waa ka furtayda ka muuqda waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliland inay si nabadgelyo ah iyagoo ixtiraamaya shuruucda aynu dhiganay ciidanka amaanka la shaqeynaya inay si nabadgelyo ah ku codeyno waxaan shacabka leeyahay nabad ku codeeya nabad ku codeeya muwaadin kasta xisbiga doono ha u codeeyo waxaan ku tartamaynaa tartan xor ah oo xalaal ah إن شاء الله وحن رجينا يهيني قولي نوغو دماتو وحن سلانو ديريا شعبك سومالي لان ميلك استوي تشوغان وحن كوهن بليين ايا لما انتو دين ساكا وطريرين انا ديبتان عود كودة دورشادة مدح تويدة جمهورية سومالي لان انا وكم بدا مواضينين تسومالي لان انا مشرح مدح ويني عبد الرحمن محمد عبد الله ايرو وحن كوف رحسنا هاي ina ka qayb galay aniga muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyay khadkii aan ku codeeyayna waa ka furtayda ka muuqda waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliland inay si nabadgelyo ah iyagoo ixtiraamaya shuruucda aynu dhiganay ciidanka amaanka la shaqeynaya inay si nabadgelyo ah ku codeyno waxaan shacabka leeyahay nabad ku codeeya nabad ku codeeya muwaadin kasta xisbiga doono ha u codeeyo waxaan ku tartamaynaa tartan xor ah oo xalaal ah insha allah waxaan rajaynayaa inay guuli noogu dhamaato waxaan salaan u dirayaa shacabka Soomaaliland meel kasto ay joogan waxaan ku hanbaliyeynayaa dhamaantood waa tahay daawadayaal intaasi waxay ahaayeen musharaxiinta iyo weliba afhayeenkii iyo guddoomiyaha oo ka warbixinayay qaabka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliland iminkana waxaa qadka Skype-ka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland si toos ah ugu jira wariyaha magaalada Hargeysa Yaxye Sheekh Ismaaciil oo si rasmi ah qadka ugu jira waxaan jeclahay barmarka ugu horeysa inaan barnaamijka ku soo dhaweeyo Yaxye ku soo dhaw barnaamijka waxaan jeclahay barmarka hore inaad warbixin kooban inaga siisid qaabka ay ku bilaabatay doorashada iyo sida dadku isugu soo baxeen بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داود ياشا إيه ولي من الدادية برنامجك رنهانتي ما أنت وحي هاي دمالين تي أيوة أستيين جديد دورشوين كسومالي لأن قبسوميدة دورشادة عدبحينتا مشرحينتا وترتمي تقدر قصة رئيسية مدحت نمدى دالك وحي رأيك كلا ترتمي صدح الحزب قران وداني أعيد إيه كلمية صدح المشرح كلا دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله إيرو sidoo kale waxa ka tartamay xisbiga muhaafidka kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa ka tartamay xisbiga mucaaradka kale ee u cid engineer Faisal Cali Waraabe saaka aroriyadii hore ayaa waxa bilaabmay in goobaha saacadu markay ahayd 6:00 subaxnimo la furo isla markaasina shacabka ayaa ka soo horeeyay dhamaan shaqaalihii commissionka doorashooyinka oo iyagu kuyuuga ama faylasha lagu codeynayo waxa ay soo fadhiisteen abaara 3-4 ilaa 5 inta u dhaxeysay waqtigu markuu 6 uu gaarayna goob kastaaba in ka badan 400 oo codbixiye ayaa ku sugnaa intaas kadib waxa ay bilaabmatay saacadu markii ay 7:00 subaxnimo Afrikada Bari halkaas oo si rasmi ah guud ahaanba uu dalku uga bilaabmay waxaan soo marnay goobo kala duwan waxa la adkeeyay amaanka waxa la joojiyay dhaqdhaqaaqa gawaarida in yar oo kooban oo gudida commissionka doorashooyinku ay u sameeyeen taariikhooyin ama calaamad gooni ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo sida caadada ahba
أقل كشقالها عن بديبة أي مشرحين تام مسؤولين كعديان أما كقطان كارلك أي سو جاري أبارة سيدي دي يو لبعتن دقيقة مركي يا هاي هل كان سوء مدح وينه صرس موقع عدي سيدو كلنا صدح المشرح حزبية ذا أي يقول قاب تاسيك عدي سيدو كلنا حزبية ذا وحاي أوكي اعتماد أو حزب والبودن كيس أن كرمال كسر سمي قابه كلا دوانا عدد كلا جب حيني نوكا عنك هذا نوكا غاغنو أد أي لو أد كي نوكا حتى صعد كا وأقرت يعني نلعب قبل الإنترنت وجود بين قاب كا درين كا موجريان شعب كا المركا كوسوجيهين قابتا عد بحنتا ومن نوعها معيش ضدك ويدك كوشي جي يعني مركا الله شيء كيسد محمد ضدك مركا الله هذا شو واحد كده ريم يسا لحنشية هودي مانت أبوه هودي أيه دريم يسا فرحة سائدة أيه دريم يسا وفر بروح وكتوس يا مانت إن ويسقوا عد كيسة يعني الربا إن ومشرح ودوني ويعني هل كان سكوت صاروا واحد أركي صدقك سيدا يروح ليهين أما أي وهم قوان إن أي عد كود إبتان أنت هاس جيبي أهم بنتي قوادن سومرني قو كل يا تو هات أرنسا أما ولا كراهيستي أما ولا أما نيتشب أيه أحد ما يشرين شعب كا يدديلو يفرحة سائدة أيه كموقتي وأتاي مركا حسبي هذا أو كله مركا اكتت إن سنادق ذا يقابك يقابتي مدابة أتصور مرت قابي دورشوين كأي هدا عد بحنتو أيك صعتو إن مركا جودهن اكتت قابك أيك صعتو يدتك سيدا أي قط يارسيهن محاكا جبعي إن أرنت هم تقول لي مدة أيا لقى صو شقيني وحنا أرنت هاس بديك عن تقول هاي لأن يرو أقوني هن أه أو ككل يمد تام عذا حضلك oo muddo fara badan komishanka doorashooyinku ay tababar soo siinayeen sida loo diyaar garo waxa ay tii aad u harsareysa sida loogu diyaariyo qalabka waxa ay ahayd si aad u wanaagsan sida loogu arbiyo tababarka loo siiyay waxa ay ahayd mid aad u khibrad sareysa runtii arinta sida ay ku bilaabatay iyo sida ay ilaa hadda ku socoto waxaad oran karaysaaba muddooyin fara badan ayaa la soo isticmaalay systemkan marka arinta markaad guud ahaan aad eegto waxaad istiraado ah leeyahay way dhaliisan yihiin ma jiraan ان واتاي مركا شعبك او كل واحد شكته حل هره ان يمادين مركا هلك قف ان او عديه او عدكيس او ديبتو ميقا اي كو قادانيسا دقيقه اهان مركا او سو غارو او قفكا صفكا او كو يمادو قفكاسي او نوقدو قفكا او هوريو عدكا بخيناي قفكستا 3 دقيقه الى 5 دقيقه انت او دحايسا ايو كو عدينيا قفكو و خو سيتا كار و خو تسيا عسكري او هوريو ميشا كيوغا سدا لو كلا هوريو ايا لو غليا kaarka askarigu markuu arkay inuu kaarkii saxda ah yahay wuxuu sii gudbayaa gudihii kadibna qoladii xaqiijinaysa ayaa tagaysa kadibna kaarka uu sito iyo nambarkiisa iyo sawirkiisa intaba buug ay ku qoran yihiin ay ku calaamadsan yihiin ayaa yaala sawirkiisa iyo kaarkiisa iyo nambarkiisa ayaa la isku eegaya marka la xaqiijiyo markaba warqadii codbixintu qaadanaya qol gooni uu la galayaa isagii ilaahay bay isoo uu soo codeynaya warqadii oo duuduuban ayaa sanduuq halkan oo xiran ayuu ku ridayaa marka waqti badan kuma qaadanaynin waatay marka gobolada kala duwan maadaama aad qaybana soo martay qaybana la xariirtay gobolada kala duwan ee Soomaaliland qayba ay saraadeeqdo ama dib uga dhaceen ama san xilligi loogu tala galay ay si rasmi ah u furmin doorashooyinka ma jiraan mise guud ahaan hal mar ay ka wada furmeen kolay marka aan waqti tirista la heego sorry daqiiqad laba saddex goobti ugu badnayd ee dib ay u dhacdo hal saac bay dib u dhacday goobtaasina saacada xagga dambe ayaa looga daraya oo inta kuyuubka kuyuub ku jirta saacadaasi mar walba extension ama dib ayaa xagga dambe looga daraya goobti ugu badnayd saacadaas uun baa dib loo dhigay waatay marka ma la shaaciyay goobaha saacadaha ay bilowdeen iyo xilliga ay dib u dhacaan iyo in sida dadku ay u kala ogaadaan een goobaha een waqtigooda oo dheeraanayo oo dib loo dhigay een maxamedow goobtu iyada laftirkeeda ayaa markaba waxa jooga een xubin commissionka ka tirsan saddexda xisbi qaran een xubna ka ka socda sida oo kale goob joogeen goobtaasi markaba commissionka loo soo sheegay loo soo gudbinaya waana la isla eegaya ciladu xagga ka timid kadibna markaas la isla saxaya marka ma jiraan goobo badan oo la oran karo dib ay wax badan uga dhacday yahay doorashadii hore iyo doorashadan markaad u eegtid oo isbarbar dhigtid oo aad eegtid waxyaabaha ay ku kala duwanaan karaan iyo qaabka dadku ay codadka u kala dhiibanayaan maxaa farqiga u dhaxeeya islaada maxamedow
wax badan baa ay kaga duwan tahay doorashadan doorashadii hore. Waa markii ugu horreysay ee dad isdiiwaangeliya Soomaaliland lagu codeeyo. Waa markii ugu horreysay saddex musharax oo aqalka madaxtooyada banaanka ka ah ay xilka talada dalka u tartamaan. Waa markii ugu horreysay ee gobollada Soon qeybaheeda shishe si amni ah oo xasilooni ah oo waxa weeyaan hididiilada loo qabo Soomaaliland looga codeeyo. Marka waxyaabahaasoo dhan bay kaga duwan tahay sanadkan. Waa tahay marka aad eegtid rajada iyo waxyaabaha ay shacabka iyo siyaasiyiinta ay kuu sheegayaan ay higsanayaan, maxaa ka mid a? Ortaniyo, sida ugu badanbaba waqtigii kambeynka lagu jiray goobo fara badan baa lasoo maray. Musharixiinta mid walbaba hididiilo wanaagsan buu leeyahay. Mid walba shacabku waxa weeyaan waa waxa weeyaan usoo bandhigay buug siyaasadeedkiisa. Waqtiga la taagan yahay, musharax walbaba dhankiisa ayuu guushu u tirinayaa. Arrintaasna waxaa go'aankeeda iskale Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. Laakiin musharax walbaba way u muuqataa maanta xaaladdu halka ay marayso. Nin walbaba maanta lama odhan karo ninka kale wuu ka sarreeya ama wuu ka hooseeya. Waa wax la isku dhow yahay, waa wax maanta la odhan karayo tartanku si isla-eg buu ilaahay hadda u socdaa. Waa tahay Yaxye, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan igu sii jirtid, waxaana dadka doonaya in barnaamijka sidoo kale ay ka qayb qaataan qadka telefoonka oo u furan yahay, wayna uga qayb qaadan karaan. Soomaaliland xilligan doorashooyinka ka soconaya oo ay dadku codkooda ku dhiibanayaan ayaa waxa uu yahay mid si aad ah ay dadku ugu diyaar garoobeen, sida wariyaasheenna ku kala sugan gobollada iyo weliba caasimada Soomaaliland ay sheegayaan. Waxaan jeclahay cid kasta oo barnaamijka sida qadka telefoonka uga qayb qaadanaysa inuu u furan yahay barnaamijka, oo weliba aan jecelnahay in ay fikirka ay dhiibanayaan uu noqdo mid wax dhisaya, ee uusan noqonin mid wax duminaya. Waxaan jeclahay Yaxye inaan dib ugu laabto. Yaxye, markaad eegtid doorashooyinka, dadka inta badan waxaa lagu dhaliilaa in ay aad u dhibsadaan in markii safafka la galayo aysan kala sida u kala horreeyaan, waqtiga aysan u kala sugin. Marka xilligan markaad eegtid, maadaama aad soo martay goobo badan, qaabka dadku ay u dhiibanayaan oo laynka ugu jiraan ama safka ugu jiraan, iyo sida cabsida badan looga qabay in dadku aysan u dul qaadan karin in ay muddo dheer safafka ku jiraan, maxaa kaaga baxay halkaas? Maxamedow, bilxaqiiqatan Soomaaliland tiraba doorashooyin fara badan oo hore ayaa waxa ay kusoo gashay diiwaan gelin la-aan. Doorashadan way ka fududahay doorashadii hore. Waa tahay, waxaan jeclahay weli Yaxye Sheekh Ismaaciil qadka ayaa ka go'ay, dib ayuuna ugu soo laaban doonaa hadii Ilaahay yiraahdo. Waxaan jeclahay dadkii ay dhaafeen musharaxiinta iyo weliba guddiga, bal markaan inaan dib idinkugu celiyo oo aad ila daawataan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo markii ugu horreysay ka hadlay, balse waxaan jeclahay inta aanan u gudbin codkaasi guddoomiyaha in aan jaanis siiyo qof ka mid a daawadayaasha barnaamijka Karlsson TV oo aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey bal fikirkiisa ku aadan doorashada ka bilaabatay Soomaaliland iyo qaabka ay ku soconayso iyo sida loo arkay iyo waxay soo kordhi karto. Halo, asalaamu calaykum. Hello. Hello. Waraan kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa marka hore. Magacaaga walaalo waxaa la yidhaahdaa Faadimo, waxaan kusoo hadlayaa magaalada London. Aye Faadimo, kusoo dhawo. Walaalo waxaan nigula boqorkaa ka baryaynaa inuu ilaahay doorashadaas si wanaagsan oo khayrku ku jiro oo nabadgelyo ay noogu dhameeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa anagu waxba inagu waxba ma dooran karno, kii ilaahay khayrku ku jiro inuu ilaahay inoo keeno. Mid kastana ha ahaado, saddexda nin waa saddex nin oo walaal ah oo reer Soomaalilana ma kala jeclin. Kii khayrku ku jiraana ilaaha boqorkaa ka baryaynaa inuu ilaahay inoo keeno, inoogu dhiibo, doorashadana nabad iyo caano inoogu dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qofka kale ee qadka ku jira inaan asagana siiyo si uu fikirkiisa uga dhiibto. Halo, asalaamu calaykum. Hello. Aad ayaa guxumahay qofkaas. Waxaan filayaa inuu daawanayay TV-ga, sidaas daraaddeedna uusan u suurtageli karin
in uu codka si rasmi ah u maqlo. Waxaan jeclahay qof walba oo ka mid ah dadkana daawanaya si fikirkooda ay u dhiibtaan oo ay uga qayb qaataan barnaamijka, aragtidoodana dadka gudaha ku sugan iyo dadka dibadda joogaba ay ula wadaagaan, in aysan marka ay soo wacaan barnaamijka oo ay qadka ay soo galaan aysan sii daawanin TV-ga oo ama codkiisa ay iska xiraan amaba ay iska damiyaan. Waxaan jeclahay qofka kale inaad jaanisi. Halo, asalaamu calaykum. Hello. Hello. Ah, walaal, ku soo dhow barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Ah, waxaan Safiya la idaada London baan jooga. Haye Safiya. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waan ku faraxsanahay. Hello. Ah, horo u soo Safiya, si fiican ku maqlaa. Waxaan ku faraxsanahay. Siday u dhacayaan iyo saad u soo gudbiseen iyo saad u soo gudbinaysaan. Waxaan jeclahay inaad telefoonka igala socotid oo TV-gaadan igala soconin. Doorashada adigu ma markii kugu horeysay oo doorasho Soomaaliland oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maya telefoonkan kaala socda. Mar walba dadka waxaan u jeclahay inaan la socodsiiyo in telefoonka iyo weliba marka waxa weeye telefoonkan anigu kaala hadlayaa. Ay, hore u soo hore u soo markii ugu horeysay maaha, intii horena waan dhageysanaynay. Aad ayaan ugu xumahay. Waxaan jeclahay dhammaan dadka na daawanaya ee doonaya barnaamijka in ay ka qayb qaataan, in ay iska gaabiyaan ama ay iska xiraan aaladda ay naga daawanayaan markay barnaamijka soo galaan. Waxaa ka dambeeya si aan si rasmi ah iskugu maqalno oo codkeennu uu noqdo mid dadka kalena ay doona daawanayana ay dhegaysan karaan si ay u ogaadaan fikirka qofkaasi uu qabo, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij aan ku eegayno in ay shacabka guud ahaan meel walba ay joogaan fikirka ay ka qabaan doorashada Soomaaliland iyo qaabka ay ku socoto iyo weliba waxa laga rajay kara xilligan, maadaama waqti aad u dheer la geliyey. Qofka kale ayaan jeclahay inaan waqti siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal, ku soo dhow barnaamijka, magacaaga meesha naga soo wacaysa marka hore. Magacaygu Faysa Axmed baa la yahaa, Birmingham baan ka soo wacayaa. Haye, fikirkaaga raacso. Masha allah, marka hore waan ku salaamayaa walaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan ku mahadcelinayaa sida Life aad barnaamijka noogu soo gudbisay doorashooyinka Soomaaliland. Waxaan leeyahay halkan maasha allah baan leeyahay, waynu aragnaa sida wax u dhacayaan. Maasha allah, waa si habsami leh oo wanaagsan oo maxaa sheegaaye ummadu doonayaan inay waxay rabaan iyo waxay doonayaan iyo waxayna higsadaan rabaan ay ku muujiyaan. Markaa waxaan leeyahay guud ahaan Soomaaliland shacabkeeda iyo xukuumaddeeda waxaan leeyahay alif mafruuq, alif alif mafruuq, Ilaahay ha inooga dhigo kuu soo saaraba saddexda xisbi qaran musharaxiintooda Muuse Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali, intuba waa saddex nin oo Soomaaliland dara. Saddexdoodana Ilaah baa samada ka qoray, kuu doonay mulkiga Ilaah baa bixiye, Ilaah baana qaada. Marka maasha allah baan leeyahay in Ilaah weyne waaxid kaalena jidada waxaanu doonaynaa inay maxaa sheegaayey si wanaagsan oo laysku qanacsayo oo aan qulqulad iyo waxba iyo nin jeclaysi ku jirin inay u dhacdo kumishanka doorashooyinkana. Waan u mahad celinayaa howmani tayn bay ku dhaarteen oo dhaarteen oo dhaarteen xalafka ay xalafeen inay kaga rumeeyaan qofkii Ilaahay siiyasiya, qofku Ilaahay siiyey buu siiyey, laakiin dadkuna ay u arkaan inuu Ilaahay siiyey, Ilaahay baa mulkiga bixiyey isagaa qaada. Waan u mahad celinayaa Kalsan TV, waan u mahad celinayaa aad iyo aad. waxaan leeyahay alif alif mabruuk Soomaaliland, ani we ani bari alif mabruuk, alif mabruuk, alif mabruuk. Salaam calaykum wa calaykum salaam raxma. Waa aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qadka kale inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Hello. Hello. Waan ka xumahay. Waxaan jeclahay inaan markaan bal idiin soo gudbiyo qadka oo marka ay dadku soo galaan kabacdii. Waxaan jeclahay in ay noqoto mid dadka si aan isku maqalno ay mar walba ilaaliyaan aaladda ay naga daawanayaan in ay gaabiyaan ama iska xiraan, sidii hadda gabadhii ka horreysay oo kale oo hadda ka baxday oo kale oo codkeedu si aad oo dadku ay u dhegaysan kareen ama u daawo kareen si nadiif ah. Waxaan jeclahay. Halo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأنا برنامجك ما قاعد أجي ماشي أنا قصوى عيسى مركور. ولا المقعدي هو أسد محمد نور وجوجا دلك جرملكة. هيا أسد. وحن هل رأي أن كده لا دارش هذا كده عيسى إن دولة ده إسكت سكوما قاعدة إنك جوزة الشمال الآن. هي. مركا وحن ده لا دارش هذا. هر تقاب كي يوقف كان التكنولوجيا الدارشة يوقف تاني إيه نبدا هيستانر تحن له مد إلهي عز وجل إن هؤسيا ديو وإلهي عز وجل هاو بركيو قاب كي دارشة يوقف تاني قاب كي عودين تكهرر يوقف تاني وحول بوحوا بروفيشنال وما شاء الله هي. يعني هلاو هروسع سيفي عنا كوم غلا هروسع مرك خافك وحول وقبنا يام يهر مرك إيجاره وتلاه هوسيا ديو بدك كلا وحنيه لها نيجا أهان هدي بقفة عطرة سينا يو سومال اللي أنا ضد أي دورنا يام يعني فيصل على وراء هذا دورتان أي سببت مع محيط أساس أكون دور له هذا فيصل على وراء بدي وانين حقيقة كهلا رنتو كهلا يعني أيجا نفت الكون وح كلا ذي كم مقدام وشجع كوار حمر كوان ريكوفرتا وحي أيجا qaldayn wa u sheegaa yaani ninta ka gambada ma hasaga adu marka ma qof ka soo jeeda gobolada Soomaaliland ayaa tahay mise qof ka soo jeeda maya aniga waxaan ka soo jeedaa muqray muqdisho aan muqdishan ku dhashay waa tahay aadankaaga mahad celinaya fikirkaaga in waxaan jecelahay in qof walba fikirkiisa inuu xor u yahay waxaan jecelahay qadka kale inaan u gudbo waqtiga aad noohay awgeysna in qof walba fikirkiisa uu si aad u soo koobo si loo kala faa'iideysto waxaan ka hadlaynaa waxay tahay doorashada ka soconaysa gobolada kala duwan ee Soomaaliland oo saaki si aad u wanaagsan hello salaam alaykum hello hello ha hello walaal ku soo dhawow barnaamijka magacaaga iyo meesha naga soo wacayso adiga iska gaabinaysa aaladda naga daawanayso ma hadlaada si fiican magacaaga hello ان واتاي داوديال waxaan jeclahay bal markana inaan dadka u soo gudbiyo in gudoomiyaha gudiga doorashada iyadoo qadka telefoonka aan si wadi doono waqtigu aad u kooban awgis in balse halkan qad ayaan jeclahay inaan ka hormariyo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland oo ka warbixiya qaabka ay ku bilaabatay doorashada balse markii hore qadkan aan qabto alo salaam aleikum aleikum salaam walaal ku soo dhawo barnaamijka magacaaga iyo meesha naga soo waayis Hello. Hello, sifi aan ku maqla magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Magacaygu Qadiija Nuur. Haye Qadiija, aad ku aadan doorashooyinka Soomaaliland. Doorashooyinka Soomaaliland si wanaagsan bay u dhigeen. Waa wanaagsan tahay. Badan, laakiin waxaan weydiinayaa. Saddex nus ku qabiila. Miya Hargeysa ka wada? Laakiin qabiilka maana hadlayna doorashada qaabka ay ku bilaabatay iyo qaabka ay ku soconayso taasi waa aragti kale xilli kara in laga hadlo laakiin qaabka doorashada ay ku socoto ayaan ku weydiiyey sideed u aragtaa maxaa laga fili karaa aad ayay ugu mahadsantahay fikirkeeda qof walba waxaan jeclahay barnaamijka in aan isla wada ilaalino mowduuciisa ama waxa uu ku saabsan yahay oo ah doorashooyinka Soomaaliland waxa loo arki karo waxa ka soo bixi kara qaabka in qofka xilligan in guud ahaan shacabka Soomaaliland ay hadii ay codeeyaan ay filan karaan wax qabadka laga filan karo qofka ku soo baxa doorashadaasi iyo waliba in ay u dhici karto hab cadaalad ah oo waliba ay si cadaalad ah ugu digo doorashooyinka ay noqon karaan kuwa ugu dhaxdhaxaad noqda musharaxiinta xilkaasi u taagan. Halo salaamu aleykum. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aad ayaan ku soo dhaweynaya magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Igu soo celi safaan kuwa maqal. Walaal magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Walaal magacaygu waa Daahir Roble waxaan ka soo wacaa magaalada Bristol. haye daahir barnaamijku wala socota soomaa wax yar aan kala socday waa fahmay waa qartay haye hore u gal marka aragtidaada ku aadan doorashooyinka ka soconaya Soomaaliland ee maanta sida rasmiga u bilowday horta waa idin mahad celin TV-geena iyo sida maarta ugu qayb qaadatay doorashada iyo doorashada aad iyo aad aan u soo dhaweynaya sida aan macnaha u arkaa aan u daawaday in si fiican ayay runtii ayaa wax u socdaan waana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay
أنا كنت مركان كوشي وحنت سوي قبلة ذا دحة سمارة ذا كوفرت سمارة قبلة ذا حنك سوي جدا هذه هذا أنا وفر حسنة هاي هذه هذا أنا أسود ويليها بدك سماريات أو هر مركز جاري مركان فيري سيدا دوك ترتب ما دام عشاك تينا قبلة ذا لنا كوفرت أتك سوي جدا قبلة ذا دحة جارهان إن محا لنا كوفرت لقب أي كبر كران لنا إن gobolada Soomaaliland iyo qaabka doorashooyinka uga socdo uga socdaan xilligan wallahi niyo waa aad iyo aad wax lagu dayso karo ila hadda ilaahay nabad gelyo anaha ku dhameeyo ila hadda waxaan aaminsanahay wax koofurta iyo gobolada dhexe iyo umada Soomaaliyeed oo kale ay ku dayo karaan ay nimankaas sameeyaan ween astaheelan wax iraadinayaan sida aniga aan aaminsanahay inkastoo aniga daher haa fikradeedu Soomaaliye ina minna haa taan jiclahay haddana qofka walaalka ninka walaalka haduu ku yiraado waa ku garab degaa wax fiican sameysanayo inta wax fiican la imaanaysa adiga waa inaad wax wanaagsan u gaaray iyo horumarka u gaaray waa inaad ku taageertay adeegumada ugu taageeray waxaan aan ugu sii farxay waxa tahay sida ay nimanka tartamaya ay gacmaha isu qabsadeen ay goobaha u yimaadeen ay codkooda u dhiibteen وإلا حتى أي مارتي أيوه أي كم قطه أنا هرب كويهن نور بنا وما دوشة جايين وكوكان عايو وحي ماشى وقصب بحر ووح عادي الله وفرح كان يلا عرفتوا أنت أول دولة هاد سيد هذا دورشة عن وصع قطه يصير له سو أجاسمي وح بقول كيو بقول عندي كرات أيا كهبون أو كدايشة مدن مركو أنا كفرح سنة وأنا أود عيننا هذا كان عادي هذا يا إذا كم هاد إلنا يا وأنا ما سنتي ولا ليه aadan kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo waliba qaabkaad u dhiibatay waxaan jeclahay sidoo kale inaan qadka telefoonka ee kale aan janis siiyo qof walbana aad u soo koobo qadka telefoonka oo dadka ku jira oo aad u badan iyo dadka oo doonaya in fikirkiisa qof walba uu dhiibto iyo waqtiga aad noogu yar awga halo salaamu calaykum halo salaamu calaykum wa calaykum salaam waraxma walaal soo dhawow magacaaga iyo meesha naga soo wacayso ha walaal aasho samaan la yiraahdaa ayaa aasho soo hadlay ila dhammaan ka soo hadlayaa haye walaal waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay ma insha Allah doorashada Soomaaliland ka socota insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr baan rajaynayaa haday walaalo muxuu ii sheegay haday ay iska isku magacaawdi hadaan isku magacaabina ma insha Allah waa dad tagay oo dadkooda iyo dadkooda u tashaday marka waxaan leeyahay cadaw iyo xaasidka iyo xumaanta iyo cuqdada dadka ay ku jirto waxaan leeyahay waxaan leeyahay ma insha Allah guul Soomaaliland guul guul waa tahay ilaahayna cadawgiina waxa laga filayaa walaal maxaa laga filan karaa doorashada yaa walaal maxaa laga filan karaa xilligan sidaad la socotid si wanaagsan ayay saaki subaxnimadii hore ku bilaabatay aad ayay amaanka loo adkeeyay dadku codkooda inay dhiibtaan diyaar ayay u wada yihiin oo goobaha ayay isugu yimaadeen sida warbixinada aan ka helayna gudaha iyo wariyashina ay ku soo waramayaan marka maxaa la filan karaa oo dadka reer Soomaaliland ay filan karaan ما شاء الله وحي فلانيان قول كل صدح حسبي وصدح حسبي أوسمان وصدحين أوسمان كل وصدح نشرح وصدح حسبي لكن نول با نول با إلهي وحو قاضو أيه ليا فكا مو أرن كرنا أنه كافية كاتا صوت حيا لكن إلهي نك هو قرأ أم باقاضية فكا ما حنقول وحن أقول لها يدك سومالا إن شاء الله اسكوها اسكوها نية الله بل صدح حسبي كي صوت حاكي كالوا كيسة مركا اسكوها نية اسكوها همبليية مثل ما سيانة عادي فدي كتشرين marka waxaan leeyahay cadawga halkan soo taagan ee lebfaha iska tumaan waxaan leeyahay cidii calaasha ku jabta insha Allah wa taa Soomaaliland aad ku jirto wa taa insha Allah bismillah kareem walaal qofalba fikirkiisa xor ayuu u yahay haa you are not forward en wa tahay en waxaan jecla aadan kaaga mahadcelinaya fikirkaaga en qadka telefoonka ee kale inaan janis siyan jecla halo salaam aleikum hello السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله ولا كسر لو برنامج كا إن مجا عاجي ماشي أنا جسوا عايز مر كهوري ولا اللي الحسن بقى لنا مقالة الله ندم عن بكرة صاحب ليا هيا وحنا يقرب تشوف تخيل سمان الله هيا يا ولد ها هرقص ولا لا فكر كاجا سيد هذا ما شاء الله شاء الله بالعاطي ووش الله يلا قش شكرية الحمد لله رب العالمين وحنا كمريد سمان الله يعني نرش هالك كسر بلادين وأكتهي waa hadalkaaga ma maqlaa si fiican aan ku maqlaa adiga ayaa hadlaysid marka hadalkaaga dhameystiro waa hagaag waayahay walaal waa dagtay Soomaaliland maalintii lagu soo noqday nolosheed isbayahay waxa loogu soo noqday guriyo burbursan oo dadka maydkiisi ku jiro
waxaa loogu soo wuxuu ahaa dal cidla ah oo ay oo kale aday guryuhu noqdeen xayaaba iyo dhirbaa ka baxday. waxa weeye qofkii dalka u dhashay unbaa ka warrami kara dawladdii sidii dawladdiide dalka xukumi jirtay markaa siday dadka u gashay hadda iyo doorashada markii lasoo gaaray qaabka dadka reer somaliland ay hadda codkooda u dhiibanayaan iyo qaabka ay iskugu xiran yihiin iyo weliba waxaa laga fila kara doorashada. waxaan uga hadlay at the beginning markii bilowgii nolosha dhulka lagu soo noqday iyo maanta halkawaqtiga aada noo hayo wax kasta soo mawada koobi karno. waxa weeye doorashada waanu soo dhaweynayna haddaanu qurbajoogga reer somaliland waanu ku faraxsanahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. waa maasha allah waa wax lagu farxaa waa wax lagu faanaa waa wax alle loogu shukriya. kii soo baxaana waa kii kale saddexdiba somalilander saddexdiba dadkii dalka u dhashay iyagaana kii kursiga ku fadhiistaana waa waxa weye waa lasoo dhaweynaya waana lagu faraxsanay alxamdulilah. aadan kaaga mahad celinaya fikirkaaga. waqtiga barnaamijka oo aada noo haya awgeis waxaan jecelnahay qof walbaaba fikirka inuu aada usoo koobo maadaama waqtigu aada noogu yaryahay aana jecelnahay dad badan fikirkooda inay ka dhiibtaan oo aragtidooda iyo qaabka ay u arkaan doorashada sida rasmiga uga bilaabatay gobollada kala duwan ee somaliland. halo asalaamu calaykum. halo asalaamu calaykum. wacalaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. birmingham baa kasoo wacaya walaale sareedaa la yidhaahdaa. haye waxaan leeyahay horta aad baan usalaamaya kalsan t v waa kaa qaadan iyo barnaamijka iyo maaragtay shaqaalaha aad baan usalaamayaa. waxaan u hambalyeynayaa somaliland maasha allah horumarka iyo nimcada ilaahay siiyey ay gaadheen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. doorashadooda quruxda badan leh sida fiican maasha allah loo habeeyey barnaamijkeedu aada u wanaagsan yahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. ma filaysay markii hore qaabkan maadaama aad sheegtay dadka reer somaliland gobollada kala duwan ee somaliland kasoo jeeday inaad kamid tahay, ma filaysay qaabkan inay ku bilaaban doonto doorashada oo codbixinta sidaan ay u dhici doonto? walaal qaabkan ma filaysay markii hore inay doorashadu ku dhici doonto oo doorashadu ay noqon doonto mid sidaa qaabkan ah ee aadka u wanaagsan ku bilaabatay inay qaabkaas ay ku bilaaban doonto ma filaysayn marki hore? walaale kolay dee waddanka doorashooyin hore ayaa kasoo dhacay, kolay nabadna way ku dhaceen, intana ka warqabno nabadna way ku dhamaatay insha allah, tana waabay kasii casriyaysanayd oo waybay kasii qaab fiicnayd. marka insha allah waxaan rajaynaynaa inay si fiican maaragtay ay u dhamaato. ha maxaan rajaynaynaa ilaahay deeqdiisa iyo wanaaggiisa miya laga quustaa. ilaahay subxaana watacaala way baryan, ilaahay nabad ugu maxay tay ugu dhaliya nabadna ugu dhameeya, iyo ilaahay baryan dad islaamo weyaan, ilahayna uu ka aqbalayaa maaragtay ducadooda, annaguna waanu ducaynaynaa iyo wixii islaamiba. waanaan rajaynaynaa, ha waanaan ku rajaynaynaa inay nabadna ku dhalato nabadna ku dhamaato. aadan kuugu mahad celinayaa fikirkaagana waa kaaga mahad celinayaa. dadko qadko aada u badan awgiis hadalka aana sii wadi karin maadaama dad badan ay qadka ku jiraan, waanaan jeclahay inaa intaa ka badan aad hadashid. halo asalaamu calaykum. waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka oo bandhiga oo aan maanta uga hadlaynay arrimaha somaliland, gaar ahaan doorashooyinka sida rasmiga ah uga bilaabaya kala duwan ee somaliland. waxaan jeclaa qadka telefoonka inaan jaani siiyo. halo asalaamu calaykum. calaykum asalaam ahi, magacayga waxaa layihahdaa axmed, waxaan joogaa london. haye axmed, hore ugal barnaamijka. wey jazakallah akhi, horta waxaan doonaya intaa aadi salaam, waxaan doonaya inaan kuu sheego dhacdo kastoo adduunka waxba ka dhaca dagaalkii ciraaq berigii waxaa ku caanbaxay televishinka cnn doorashadan maanta waxaa kusoo caanbaxay kalsan siduu dhexdhexaad u ahaa, waa la soconaa televishinka qaranka somaliland siduu ahaa home cable ilaa daraatoona sabti iyo xaddi wuxuu sameynayay kalsan t v waa ku caanbaxay taariikhda waad gasheen. dhexdhexaadnimadiinu waxay muujisay ummadda soomaaliyeed meel kastay joogtaa halkaana marunka congratulation taas ayd leeyahy marka u horeysa. waad mahadsan tahay, waxaana jeclahay t v-yada kale anagu shaqo kuma lihin, waxa ay qabanayaan middeenna oo keli ah mayba waxaa dee muuqda lama diidi karo akhi, aan u galo mawduucan isagaa. waxaan rajaynayaa oo ilaahay ka baryaya in uu nagu dhaafiyo sidaa ay ku bilaabatay, ilaahay baa ka baryaya. waxaan rajaynayaa inaan nijabin ummadda soomaaliyeed, kii khayr qaba u yimaado anugu waxaan taageersanaya xisbiga wadani, laakiin waxaan jeclaan lahaa kii kastoo wiina inuu cadaalad ku wino, kii kastoo wiina inuu cadaalad ku wino. waxaan jeclaan lahaa bahashan isku balaadan waddanka
شيء صلقة خلصة جعلنا رجعوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ينكر جم هذا علينا أحمد فكرك إن داوديال إن وقتك كومن إن أدنى نو هاي وحنشعل هاي مرلو برامج وسوق بالجبيد دون هذه لهاي لهذا لابد قف أو جدا بيسا يعني شعل هاي إن كانت كسي قفك وجوه الرئي هذا يعني شعل هاي إن بالمركو هوري إن تلفون كيسا قبته إن إن شاء الله قفك حجة يعني سيد دون كانت كا وحكت ده بين برامج وسوق بالجبيد دون لكن وحنشيل دون برامج كلا وأنا وجه الله إنه دور شوين كصومالي الآن يقاب كيوس عضان يوحي أبغى كسو كرة نتيجوين كي جديد دور شدة هل ك المركوسة أو الشيعيو دور شدة يقولي بقى وحي أبغى وربحنا ده أه يسوق جديان أيان جعلنا إن شاء الله برهم شيء ذنك كلامنا إن تكون مقشر بس واحد على قف كان هذا قد كنا تلفون كان سي تشانس كيسة. ألو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. والله الكسر هو برهم إيش كان مجا عاجة يمشي أنا قصو عايز. walaal waxaan ka soo wacayaa magaalada Bristol ee ku taal UK Bristol baan ka soo wacayaa magacaagana Hussein Guure la yiraahdo Hussein Guure haya Hussein in aragtidaada ku aadan doorashooyinka sida rasmiga ah maanta uga bilowday guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland waa guul soo hayatay Soomaaliland anigu Soomaaliland ka man iimaan waxaan ka imid Soomaaliya gobolada dhexe laakiin waxaan leeyahay ku dayda Soomaaliland koonfurto ay ku dayay Soomaaliland guul bay sameeyay Soomaaliland Afrika waxayna sameeyeen Kenya waxayna sameeyeen ayay sameeyay horumar aad u baahad weyn ay sameeyay qof kasto Soomaaliyane waa inuu ku faraxdaa Soomaaliland waxay sameeyay marka waxyaabaha koonfurto ay xilligan la dhigi karo way uga dayay kartaa dhinaca Soomaaliland maxaa kamid waxa kamida dina aad doorashooyinka markii laga hadlayo ku duubnida horumarka siiba odayaasha dhaqanka ee Soomaaliland waa odayaal isku duuban jecel in la isku duubnaado xumaatida meel bay iska dhigeen waxaan leeyahay iska dhiga xumaatida meel ee wanaagga u soo jeesta sida Soomaaliland ay isugu duuban tahay aad ayad ugu maasantahay Soomaaliland aad ayaan kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga qof walba fikirkiisa xor ayuu u yahay qofka uu doonana uu ku taageeri karaa qofka uu doonana uu ka soo horjeesan karaa laakiin waa in fikirku mar walba uu noqdo mid wax dhisaya ee uu soo noqonin mid wax duminaya fikirkaaga waa kaaga mahadcelinayaa qadkii ugu dambeeyay ayaan jeclahay inaan siiyo chaaniska halo asalaamu calaykum ha asalaamu calaykum wa calaykum asalaam wa raxma walaal ku soo dhawow barnaamijka magacaaga iyo meesha naga soo wacays waa London aan ka soo wacaya xabiiba la yiraahdaa haya xabiiba marka waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo doorashooyinkan Soomaaliland inaan raado hambalyo waxaan rabaa inaan Soomaaliland lagu daysado nabadgelyadooda lagu daysado ummada Soomaaliyeed way u jeedaan Soomaaliland hawl markay gaartay wanaag ay gaartay inaan lagu daysado oo maanka maanta dhibaatada iyo colaadda la iska dhaafo horumarka laga wada shaqeeyo waxaan rabaa inaan iraado hambalyo Soomaaliland guusha gaartan Ilaahay ha idin la garab galo anagana insha Allah biidmillaahi kariin dhibaatada iyo colaadda iyo dagaalka Ilaahay ha naga bixiyo ana waxaan ahay gabar reer Hiiraan ah waana u hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo insha Allah aad ayaan kuugu mahadcelinayaa fikirkaagana waan kaaga mahadcelinayaa in waxaan jeclahay daawadayaal in waxaan jeclahay hal qof oo kale inaan waqti siiyo kabacdina waxaan idin soo gudbin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo in musharaxiinta iyo waliba markii ay codkooda dhiibteen iyo waliba gudiga doorashooyinka markii ay bilaabatay cod bixinta qaabka ay uga hadleen oo horey qaybta barnaamijka hore aan ku deynay ayaa waxaan jeclahay markala iyadoo kooban inaan idin soo doonaa hadii Ilaahay yiraahdo balse markaan aan siiyo qofkan jaaniskii ugu dambeeyay halo asalaamu calaykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أولا الكسر هو برنامج كمجا عاجة يمشي أنا جسوا عايز. والله المجا عاجة واحد لي عبد الله حسن واحد كسر الله يا مجا لغة سفيل. هي عبد الله حسن. واحد يا فرط الله يدمان ومد السمال الملك السيد شوف تبع عم بلي على هاي. إلى هنا واحد وقبري يا وناك يا واحد إيجاري ورمك إيجاري النيل وشيش جاديو. مد ما كأصلا يا غير سمال الآن. inaanay halkan marka laga hadlayo in weydiinaya doorashada laga hadlayo hor markay gaadhay inay haday walaalaheena Soomaaliya tahay yicin doontaa noqotay inay
inay ku jiraan dad dee waxay doonaan ku hadlaa. Laakiin iyaga waxaan ka codsanayaa, waa loo ducaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ducaynaysaa horumarkay gaareenna waxa leeyahay walaal waxaanu ka baryaynaa inay nagaga daydaan iyagana aynu u ducayno. Markaa yaaba maagi idinkuna wax qabsada nabaddiinana ilaashada saddexdaa ee musharaxe sadaxamadkii soo baxaaba waa kii kale. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa kii guulaystaday loo caneeyo gacmahana la isqabsado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabad siiyo, dhibaatada ay ku jiraanna ka saaro, Soomaalilandna u siyaadiyo. Markaa intaasaan doonayaa inaan waa ku maadsan tahay fikirkaaga. Kalsan TV-na waxaan leeyahy waa mahadsantihin walaal. Aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa fikirkaaga daawadayaal. Markaana waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo codadkii iyo weliba qaabkii ay maanta musharaxiinta iyo weliba guddiga iyo madaxweynaha Soomaaliland markii ay codkooda dhiibteen ay aragtidooda uga dhiibteen sida ay u arkaan in doorashadii Soomaaliland muddo dheer la sugayey maanta ay si rasmi ah u bilaabatay iyo qaabka ay ku bilaabatay. Bal guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdulqaadir Iimaan Warsame ayaan marka hore jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, kabacdina waxaa sii raaci doona musharaxiinta iyo weliba afhayeenka madaxtooyada oo ka hadlay qaabkii madaxweynaha Soomaaliland uu codkiisa u dhiibtay. Aragtidooda kooban ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo maadaama doorashadu maanta ay si rasmi ah u bilaabatay. Marka hore daawasho wanaagsan. qol iyo labiyo afartan goobood buu ka furan yahay codbixintii, oo dadkii ay codbixintii u dareereen safaf dhaadheer ku jiraan, dul qaadanayaan, is-ixtiraamayaan, isqadarinayaan, ay doonayaan inay guutaan xaqoodii dastuuriga ahaa ee ahaa ama ha lagu doorto ama wax dooro. Walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, waxaananu idinka codsanaynaa saxaafadda iyo codbixiyaasha iyo dadweynaha Soomaalilan oo dhan in safafka la ixtiraamo, socodkooda la ilaaliyo, buuq lagu samayn, cid loo soo dirin qashqashaada, xisbiyada la tixgeliyo, la soo dhoweeyo, la ciseeyo, la sharfo, waayo waa astaan aynu leenahay oo aynu kaga hormarnay Afrika dhammaan guud ahaanba. Ma dhacdo Afrika saddex murashax oo halkaa keligood socda oo doorashadii ku ridaya ma dhacdo. Maanta oo ay bishu tahay 13kii Noofeembar 2017-ka wuxuu dhiibtay codkiisii dastuuriga ahaa ee madaxweyne ahaan xaqa u lahaa, isagoo madaxweynuhu ka codeeyey goobta codbixinta ee markii hore uu iska diiwaangeliyey oo ahaa xarunta shaqaalaha. Guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland 13kii Noofeembar oo 2017-ka oo maanta ah waxaa dhammaanba dalweynaha Soomaaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada oo u astaysnayd maalintan maanta ah. Waxaan salaan u dirayaa shacabiga Soomaaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku hambalyeynayaa dhammaantood inay saaka u dareereen inay dhiibtaan codkooda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Anigoo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliland, ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Eero, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey. Khadkii aan ku codeeyeyna waa kaa fartayda ka muuqda. Ilaaha maanta dalkeena nabadqab iyo wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna ilaaha intaaba ina siiyey baa mahadnaq. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu wanaagga ay noogu dhammeeyo nabadda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qoto doorasho khayr leh oo dalka hore u marisa oo wanaagna horseeda. Aan innaba wax turxaan ay noo keenin. Ilaahay baynu taa ka baryayna. Maanta anigu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxa dalka maanta. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala doorashaa kabacdi kow iyo horta ilaahay subxaana watacaala nabad inagu dhaliyo, oo ilaahay kuwa caqliga ku soo celiyo, kuwa qabiilka iyo hebel jeclaysiga ilaahay inu niyadooda uu soo hagaajiyo. Laba, inu ilaahay subxaana watacaala kitaabka aan soo saarnay aynu dooranay nii kitaabkan dalkeega ku xukumayna diinta islaamka iyo sunnaha rasuulka, kitaabka ilaahay
إلهي قوش السيئة إلهي وحكبر سبحانه وتعالى دورشا مكا إنور نعضه إن دل كينو نغضو دل لغو ضييدو هقام بناكسن إلهي نوه هجاجيو دبدا واناكسن أنا يو بروفيسر أبيان أون أركيو إنو لح أفرتك لوكك هبون نهي waata daawadiyal aad ay u mahadsan yihiin kuwaas waxay ahaayeen gudoomiyaha gudiga doorashada afayeenka in madaxtooyada Soomaaliland iyo waliba saddexda musharax ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliland ee maanta sida rasmiga ah doorashooyinkii lagu kala dooranayay ay sida rasmiga ah maanta uga bilowdeen guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland waxa la socoteen barnaamijka bandhigga oo si toos ah idinkaga imaanayay studiyaha magaalada London waxa barnaamijka igala qayb qaadanayay wariyeena ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Yahya Sheikh Ismaaciil iyo waliba dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay iyo guud ahaan dadweynaha ka soo jeeda Soomaaliland daawadayaal barnaamijkii waxaa idin la socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad waxaana inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali inta barnaamijkan barnaamij xigu kulmi doono dhamaanteen waxaa idin kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh